labada tay weydiyo tuan jira diiday mudan madaxweyne laba su'aalood ma doonayna inaan ku weydiyo su'aashayda koowaad waxa weeye waxaad sheegtay in la joojiyay ama dawladdu joojisay kabaaca mushtareynta waxbarashada bal faahfaahin dheeraada bulshada ka siimay dugsiyada gaarka loo lahaa meesha ka baxaya su'aashada labaad waxa weeye maanta waxaad xusaysaa 3-10 sano dugsiyada anna waxaan ku xasuusiyo waxaan dhammayn 20 sano ka hor waqtiga uu talada dalka hayay maxamed xaaj ibraahim ciyaal waxaad ku jirtay siyaasiyiintii loo jiray mucaarad waqtiga inta la hadashay waxaad sheegtay in madaxweynaha adoo ku tilmaamaya in 70 jir uu idinku talinayo adigoo leh maxkamaddii reerkaaga haya taliyi ciidanka qaranka reerkaaga haya xirlaalintii reerkaaga haya bal baantaada kursiga ku fadhiya da'du waa da'diisii 70-naadood waa tahay bal maxaad ka xasuusataa maalmaha aad madaxweynaha arkaa ku yidhinaysay maanta dowladdaada ka jirto waxaan ka xusuustaa waa runtaa da'du waa da'dii maxamed xaaj raaci gaalla wasiirka daakhaliga ahaa bariga malaha nuban malaha waa lagu sheekay aad u baad joogine waa runtaa maxamed xaaj raaci intaa waa ku calantay waxaan ugu calantay waxa qalad uu maalinta joogay baan ka qabanayay khaladkaas waxaa markaa ay salaadiintii faraha badan ee Soomaalida ku shireen guriga Suudaan Bareeko rabe oo dad aqal xumo intay u tiriyeen la yiri ciidanka warar taangiga la soo raqaajiyay taangiga ninkii tagay baa hayaa qoladii waatay ku jiray waa waxa ku socota meel walaal maxamedna intaan ugu tagay hal gurigiisa ayaan intaa ayanka badan ku midiyana ka yiri waayo waxaan ahaa ninkii ugu dhawaayay isaga qaban lahaa maanta adigu mucid baa wareer iga qabanaysa maxaad ii sheegaysaa maanta mucid aan weerarayo oo salaadiina ama baacimsaro guri ku jira oo lagu qaldo weeraraya jira maxamed ciyaal maxamed xasuur aan kii qaban lahaa ee wasiir daakhiligiisa ee saaxiibka lahaa ee tala ugu dhawaa baan ahaa ee intuu qabto inay ka daa waan uga aqbalay waan ka daayay su'aal aanu ku nabad gasho tala ku maraysa Cismaan Maxamed oo Burmadow loo yeeyay salaadinta Soomaaliya kamid shir buu ku baaqay uu leeyahay waxa qabsanaya beelaha deegaan bariga iyo galbeedka ka xukuumad ahaan shirkaasi idigu siduu idin muuqda beelaha Soomaaliland waa shir kara beer wal oo Soomaaliya waxa sanan waraaq bay ka talisaa waxaan Soomaaliya ka talisaa la beelood saddex beelood beere shiraya xurba u yihiin suldaan kuna waa suldaan reer calabti reerkiisa cid doon la shiri kara mabda ay doonaan bay qaadan kara madaxweynaha mucaarad ku noqon kara wax xurba iyo wax tala ma galay laakiin buur madow iyo inta gartay wax laga rabaa nabadda gobolka sare gaar ahaan ceelafoy xam badan baa jirta suldaan iyo boqormaha kiinabad galay darada lagu xanto kii la yiraahdo isaga fidmada wada maaha dadku suldaanka u yahay laba sano iyo bar dagaal bay ku jiraan sokeye isna telefoon buu ku wada waxaa laga rabaa inuu dalkiisa nabad ka dhaliyo gacan ku dhiiglaha soo qabto